Asta a fost ceva. Vesa burbur. سنهاي حفلة دتان سيد قيمها يقايها له أو نسيب كوسيي إن أنا كسر قيب قرنه كسر قيب قال كي يجا وحيله كرد شيءنا يا إنه النقطة مد فرحد وقى مد إتشاب وقى مد مقبول وقى مد مراد كذا كهلا إلهي إذنك تسوي كان وحن قبى وحوي تسوي قروح بدن تسوي إتشاء محن كده هاي إشارة يا إنا تقولي صندون تان، مرك واللعبة هي إسبدل، لأن يرى واللعبة هي هي، وحوى رقبة عشرة مدة بدن فدي عقل كسر عقل كشعب كي لكن كمتران قليها كرر نقالات كوحن نقوم هاد علنا إسرائيل إنه مر والب ميرت كده قو ميرتو اسم هذا كنا إنه كده إذا واتش عن هاي أو ميرت نقد قو أو مر والب الله هلا واتش يحسب أحمد شولاء أدبان وكالصانة هاي يحل دمانك صاحب كيسة ماشا مانتي لوحي لسارو أما الله دورتو معنا وين بيكين يان دل كان وحبي سوق ليان وموقضح قول باني نير رجين يا أحمد خير هدو إني كتشرو إيو إنا السلاد ويرح دمانتين يا قبل هودان هدو خير إني كتشو عد كاس مدو أي بحين إيسو هدي خير إني كتشرو إلهي هيني فضدي إلهينا هين السيو وما إن شاء الله يا أحمد ومدن النبات سوماها مديك على وحان لها ورما هذه لها با إسكال مرتي أبوان با إسكال مدنان مزول كينا سر مدن أحمد با إسكال مرقو وشعب كيغا ننكي موغي معني مدمد وغاتيرو مقصود عن كاردقني ميلات شوك تبايمو مديك على وحان لها وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك مدي كلا وحان لها ددوينها مقعلو وحان مانسادا كوادو هدان موجينا هيا مشاكل لدان جيريو عدو غنقو ميرسان ايو داد كينان كلا مقمقان مفتاحي فوري لها ميرها انا جولي ايو مدان احمد سوما اها ميا لغا مار ميا اندا ويد باد اندا ويد باد اللي دي قاوي واني غان دايني ودوغو باي غالو من سادي داي ايبان ايري هل كي دونتو هاي غالا داك تي ويسكو داي اي اي دعاي يو سالانا ودان سو دا جينا اي اي داك داقي غا هو من تا وانكو دبال داقي افرتا اني غا اون داي داين دل مكاهي كاتشي رقو واكن كالا دادي اي ميسكو وادا دوباي أنيغو حراغا دي كوداري دور مكا عياري أفر كالانا وحان دونيو أندها وغاقادون ماان طوا جمعي هورتا دعادي نوا دعادا اللي دين دعيو قبادة أبوانا دا غير بدان الله سيو إيو قبادة هكالبا دين دعيين هورتا واقبل ولي بسيدة دين تقرا إيسو إيا حديثتو إن بين العصر والظهر ساعة الإجابة كتير تعيد صدحات إسلام كواي مركا هورتا مانتا جمعة أياد حفلة دي كرلغتين هدي هدي آد ما أرقتاي لبدي نونا ترتميسان هورتا قلبي فران أنغا وحان لا يهاي إن عبد الله بن كهر مريا والالكي عبد الله يو ديق دي إبو دلالي ما دعوين هاق أكسانون إله ديب ديگن دور دور حرادي يو بحان دوائلي مرين ودو قلو قدو أكسان أيو يندوه ديان دا ين هاكو قبيغو خيران مرة با ديب ديگن ودو نفضو دي يالو دور شادات قشايو دوني دا أفرتي دا قيس دوب لغا غحيرو شاولانا وحان لايا هاي هنبليا سالانا
او ای هات فیادو سیدان او ای هات دو ساق دیین فرام نلاگو حب سدای هوا دی ای سمت آن میل کن نکن حبسان او هلیه ی دی سومالیت خیبه ایلا حبشن هند دی خیر بودن ایلا هلن قبده هر نوگالیت کل جعل او ده هیان احمد موسی چوله هندو ادنا ایگا قبه حبسامی تی احمد عبدالله وحنا اشیعیا حلمان مدن هدف کوگول استان ایله اید کوگول یا آنوق ورچینه ایله انشالله ایله کوگول استان میتونن اون کوگول استو وح بدن اینا کقبتان بدلان قبتان بدلان وح اوبا هم تا های بتلات دبا حقیق مرکل ایگو وح چرتا این علواهی ارداد اشادن که حال آدوق لبی صدح مشی کرو حلمان حال که الله لواهی ور محسن کود عضی اما وسیر که مرکا وح برشته چوگی هر فرسته اما دولت دمرکا هر فرسته ولواهی و آیان در رو رونهانتی وح وی میشود حلمان اسکد دانه ماها حالا دانه ماها وح نچینه احمد یا عبدالله این ای وح بدن سوگلیم بدلان وحیاله سوگلیم نرونتی آن حقیقتنا یکم ده احمد چولا کلا آنقدر دلیره نگی مرد حذاسه بعد دلیره اگر وح نه هتل بلیه نیو دلیره دان ماستر دل ماستر به ودوتان و آقایی هنر شقاد و یرتهای ده حفیظ هلا فریستو معنی حکومت چرا دلیره داشت گه لبو اگه قبطی و گول احمد جان جوله یه عبدالله سلام ویره آد بانگ خور حسن نه تو انشالله کی خیر خودرن الله حسوا سر مهم دو تاسیتهای و هنگ کاره آن سلامیا سلام تو گول هم وای سلام وای دی و دحیسا سیگار و هم سلامیا و کله قبلها دعائي وجمع وساعة. أوه ما أنت مشتيني ما لا شيء أنت شوفته ما أنت مشتيني وهاكم مقسوم سلام تناوب معان وهاكم مقسوم سلام تناوب معان أمير يربان مرينا يا ييجا ملكيا أميرك تيجا سارة نهورك وادا دشوا أحمد شاولا أنا وصحيف كي أكواد قعنتي ذكواد مدكتاه ولعلك خل عبد الله هنا هاد عيان ماشي كبرتي
labadiina isku mid baa tihiin weliba waxaa la ii sheegay waan aada ugu farxay hadda hoos la iigu disiye inaad isku kursi raadinaysaanba taasaaba guul weynba ahba oo wax lagu farxaba ah macnaha haddii midkii soo baxa kan kaleeta waa sabood garaynayaa baan u fahmay runtii anigu haddii aan cod leeyahay codka waa in siinaya oo iyadoo bidaa hadalaba halkaa waxa i keenayba dee waxaaba caddayn ahba inaan codka horta in siiyey xildhibaanadii marki hore xagga inoo jiray ee maqnaa waynu ognahay oo waxaas shaqeeyey laba qof kama badna oo weliba aan ogahay mida inay dumar tahay xildhibaanada kale ee meesha ina ka jiray axmed jowle iyo cabdulaahiyow haddee reer muuse ciise u shaqayn maysaan reer budlaan baad matashaan haddaaba hasha haysaan waxaan rabaa gabar iyo wiil iyo oday qof kasta inaa matashaan oo albaabkiinu u ahaada albaab haddii ilaahay ini siiyo ummadda u dhexeeyo horta axmed jowle waa oga de cabdulaahina waa la midoodba hasha maadaama isku fikir aa noqoteen labadiinu isku sii unbaan inii abaaraya islaanka iyo mas-uuliyiinta dhan ee gobolkan nugaal la rabo inkastoo hadda codkii uu noqday dee jeebkaaga maxaa ku jiro oo barxadda la wada tegi doono laakiin haddana odayaasha gobolka nugaal ee madaxda ugu sarraysa waddankaba aan dhihi karo inay isimada yihiin waxaan ka codsanayaa dadkii horay u soo qabtay intay naga daayeen in dadka cusub la tijaabiyo si horumar cusub loo gaaro shaqada mar kasta waxay ku fiican tahay shaqada mar walba waxay ku fiican tahay in qofka cusub jaanis la siiyo oo la tijaabiyo waayo waxyaalaha aynu ku fashilannay haddaynu soomaali nahay oo ilaa iyo hadda ina hortaagan waxaa ka mid ah qof fashilmay oo la ogyahay ara waa fashilmay siisii baa lagu leeyahay maxaa loo sii siinayaa qofkan waa fashilmay shaqo kale ilaahay ha siiyo laakiin dadkan waa in loo shaqeeya dadka muhiim waxaa in loo shaqeeyo anigu marka waxaan soo dhoweynayaa mar kasta dadka cusub in lala xisaabtamo dhallinyaradii hadda waxbay fahamtay waxbay baratay kaan wax baranna dee waa wacyigu la socdaa xafladan ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaanu kula kulanno kelmadeenana aanu ku niraahno haweenweynaha soomaaliyeed gaar ahaan kuwa puntland gaar ahaan kuwa hadda ku sugan caasimadda oo leh siyaasiyiin guddoomiyayaal isudayoyaal abwaano maaragta aqoonyahano dhammaan aad baan idinka mahadcelinaynaa sida aad noo soo ajiibteen ugana soo qayb gasheen xafladdan ujeedka ugu weyn xafladdan waxa weeye sida aad la socotaan waxaan u sharaxannahay xilka xildhibaanimada dowladda federaalka ee soomaaliya 2021 haddii ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono waxaad tihiin lafdhabarta ummadda soomaaliyeed waxaad tihiin haweenkiina soo gaasiiyey darajada aan maanta marayno iyo kuwa ka sarreeyaba waxaa lama huraana in aanu idin hor fadhiisanno kalsooni idin weydiisanno kursiga aan doonaynaa adinka ayaanu idinku matali doonaa haddii ilaahay nagu guuleeyo go-aankiisa ayaad wax ku leedihiin taladiisa ayaa wax ku leedihiin matalaadiisa ayaa wax ku leedihiin sidaa daraaddeed sharaf weyn bay noo tahay intay idin hor fadhiisanno adinkoo hooyooyinkeen walaalaheen habreerahen eedooyinkeen ah inaan idin weydiisanno codka kalsoonida ah oo ah inaanu idin matali karno oo idinku matali karno aqalka federaalka soomaaliya marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan jeclaan lahaa meeshan inaan mahad gaarah iyo mid dambi idiin soo jeediyo anigoo ku hadlaya magac cabdullaahi salaad weerax ah musharax xildhibaaneed oo taagan 2021-2015 islaam waxaan ognahay soomaalika oo labada soconaa lafdhabarta weyn ee soomaalidan isku haysa ee waxtarka iyo wax soo saarka iyo waxqabad kale inaad tihiin haweenka adinkoo ah hooyooyinka walaalahaya xaasaskayaga iyo ilmaadeerteeda waxaan ognahay soomaaliya waxaalkaas soo gaarsiiyey hadday hanti noqoto iyo hadday waxqabad noqoto inay haweenkiiyiin marka muhiimadda koowaad oo rag ka horeysa adinka weeye oo waxtarka leh waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad maanta aad naga aqbasheen xafladda aan idin furnay caasimaddan aydinku soo bandhigayno ajendaha siyaasadeed aan ka leenahay ma rabno annagu inaan noqono xildhibaano intii la dhaariyo iska dhaqaaqa waxaan noqon doonaa xildhibaano marka la dhaariyo waxaa lagu dhaariya hirgeliyo socodsiiya oo ah inaan idii adeegno oo bulshada u adeegno oo dumarka u adeegno maxaa weye waxa bulshada ka dhexeeya bulshada waxyaalaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah
caafimaadka waxbarashada wadooyinka biyogelinta horumarka haweenka iyo inaan waxyaalahaas u dhan qabanno ayaa annaga naga go-an kana shaqayn doonno idinmatelidino si rasmi idin mateli doono.